waa saaxiibadii ifka ay xesh wadaaga ku ahaayeen oo alla uga baryaya in jannadiisa ay hoy u noqoto. niyadjab iyo murugo ayaa ka muuqata dhallinyaradan maadaama saaxiibadood maanta lagu aasay qabuuraha muqdisho kadib qaraxii xalay naftooda ay ku waayeen. lix ka mid ah dhallinyaradii xalay ku dhimatay qaraxa ayaa isku goob lagu aasay, waxaana goobjoog ka ahaa aaskooda ehelo, waalidiin iyo saaxiibo, kuwaas oo ay u ahayd maalin aan wanaagsanayn balse qadarta alleh ayay mar walba sheegayaan dhallinyaradan inay ku qanacsan yihiin. aaska dhallinyaradaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu ka soo qayb gashay aaska oo ay ka muuqato murugo raad ku reebtay maskaxdooda. duugti walaalkeen cabdiqadar maxamed cali iyo asxaabtiisii oo yani dad fren isu dhow ay ahaayeen oo fartood ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay muqdisho. marka waxaan leenahay dee kolley inna isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno intaasaan isku awoodnaa. waa maanta dhallinyarada yani soomaaliya maanta xaaladay ku jiraan waaye, maalinba toban baan soo duugeyna, maalinna shanaan soo duugeyna. waa ilaahay noo kasbay in maxay ato inaan maanta halkan soo istaagno, yani intii nagu horreydaan allah unaxariisto, inagoo wadada kuwaa socona allah noo naxariisto. cabdiqadir wuxuu ahaa walaalkay mara saaxiibkay aan isku dhownahay. maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsigood hoose ilaa dugsigood sare aan isla soo dhammaynay. kabacdina waxaan ahay dad ferenis isku dhow oo maalindii habeen walba iska warqaba. dareenkeena ma cabiri karno, qof nuquqaaliya anaga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan ilaah u jeclaado. hata qadar ma aha qof adhaqsay ilaa habeeno. waxaa ilaah uga rajaynaynaa jannada waa sacaynu khiyaamaan un kulmay insha allah. waa dhibaatooyin dalkeen maal walba ka taaganna waa. walaalkeenaan jecelnaha hadda waa soo aasnay, ilaahay u naxariisto, qabrigiisa ilaahay u waasiciyo, annagana gadaashiisa ilaahay nama fidnaayo. dalka iyo dadkaba ilaahay ha ammaansado. dhibkana jirana ilaahay ha naga qaado. wax kaloo aan sheegna ma naqaano. saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo barnay, intaas friendis ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin ilaah naga jeclaaday, ilaahay u naxariistaan leenahay. saaxiibtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo waalidkii iyo asxaabtana, ilaahay samir iyo wanaag ka siiyo. afhayeenka booliiska soomaaliya sadiiq duudishe oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa dhimashada ku sheegay inay gaarayso lix, balse warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in dhimashadu intaa ay ka badan tahay. qaraxyada muqdisho ka dhaca inta badan waxaa mas-uuliyadooda sheegta al-shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka soomaaliya, waxaana kordhaya qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhacaya muqdisho, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in wax badan ay ka qabanayso sugidda amniga muqdisho. ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer muqdisho ay martigeliyeen. waxaana halkan xabaal wareed loogu sameeyey iga dambeysa afar dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani. waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin 7 dhallinyaro ah oo dhammaantood ku nuuf waayey qaraxii xalay. waxay ahaayeen dhallinyaro aqoonyahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodi ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha muqdisho oo dulaadka ka ah magaalada muqdisho. dhallinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray yaasiin xuseen sareeye, cabdiqadar maxamed cali, maxamed deeq cusmaan, cabdimaalik maxamuud. qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhowaayeen islana soo waxbarteen oo aada u muraygeysan ayaa nala hadlay. maanta waxaan soo aasnay walaalkay marna saaxiibkay ahaa u muddo aan sawada nooleen. ruhaantii yacni waa geeri aada u naxtini badan waay. walaalka saaxiibka u muddo aan sawa soo noolodeen, waqti badan sawada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiisi marka laguusha sheegaa iyo waqtigii aad isla hadlaysa ama soo joogtiin wax yar u dhexeeyaan waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waay. runtii maanta waa maalin aada u murugo badan. waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin ilaahay ayaa naga jeclaaday. waxaan leenahay
ilaahay ha u naxariisto. runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta allo ayaa ka weyn. saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo barnay, intaas friendis ahayn, haddana wuxuu ahaa aan ka maarmi karin, laakiin ilaahay naga jeclaaday. ilaahay ha u naxariistaan leenahay. saaxiibtana waxaan leeyahay, halla iska cafiyo waalidkii iyo asxaabtana, ilaahay samir iyo wanaag ka siiyo. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwa qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. wallaahi maanta waxaan sheega maaqaano, waxaan dhahna maaqaano aan ahayn, ilaahi ha wada naxariista dhammaantood. waxay ahayn dhallinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad kuwada maalin kasta iska warhaayo. maantana waxaa disha gacanka xaqdaran walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood, waxay ahayn kuwa nugweyn. wax kaloo aan dhihi karo male maanta aan ahayn, ilaahay dhammaantood waxwaaye janno inuu ku rajeyna maana. dareenkeena ma cabiri karno, qofna ku qaali yaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan ilaaha u jeclaado, xataa qadar ma aha qof aa dhaqsay ilaahabeeno. waxaa ilaahay uga rajeynaynaa jannada waa saxa aynu khiyaar. inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. low kaanat addunya tadumu liahliha lakaana rasuul sal alay wasalam xayun baaqiyan. wixii dhacay yani masiibi ahayd, haddii masiibo dhacdana qur-aanku wuxuuna farinaa yani ilaahay u laabano. ilaahay baa subxaana watacaala ayaa mar walba u laabanaynaa. wixii dhacayna masiibo ahayd, ilaahay subxaana watacaala sabr iman allah naga siiyo. walaalkeen cabdimaalig yani dhallinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen, si qaas waxay ii taabanay walaalkii cabdimaalig oo muddo ku dhawaad 4 sano isgalaasaa fadhinay oo aan isla dhiganayna jaamacadda muqdisho. marka sabr iyo iman allah ka siiyo ehelkoodii dhammaantood yani asxaabta. waddanka ilaahay noo nabadeeyo. waxaan isku daynay in aan la hadalno ehelka wiiloshii gooriyooday, balse nooma suurto gelin. xanuun ay dareemayaan awadeed. qaraxyada muqdisho ka dhaca ayaa mar walba geysta khasaaro weyn oo saameyn ku reebta ehelka iyo saaxiibada, dadkooda ku waaya qaraxyada ka dhaca magaalada muqdisho. waa saaxiibadii ifka iyo cesh wadaaga ku ahaayeen oo alla uga baryaya in jannadiisa ay hoy u noqoto. niyad jab iyo murugo ayaa ka muuqata dhallinyaradan maadaama saaxiibadood maanta lagu aasay qabuuraha muqdisho kadib qaraxii xalay naftooda ay ku waayeen. 6 ka mid ah dhallinyaradii xalay ku dhimatay qaraxa ayaa isku goob lagu aasay, waxaana goobjoog ka ahaa aaskooda ehelo, waalidiin iyo saaxiibo, kuwaas oo ay u ahayd maalin aan wanaagsanayn, balse qadarta alleh ayay mar walba sheegayaan dhallinyaradan inay ku qanacsan yihiin. aaska dhallinyaradaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu ka soo qayb gashay aaska oo ay ka muuqato murugo raad ku reebtay maskaxdooda. duugti walaalkeen cabdiqadar maxamed cali iyo asxaabtiisii oo yani dad ferenis isu dhowaay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay muqdisho. marka waxaan leenahay dee kolley inna isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno intaasaan isku awoodna. waa maanta dhallinyarada yani soomaaliya maanta rabada ku jiraan waaye. maalinba 10 baan soo duugeyna, maalinna 5 soo duugeyna. waa ilaahay noo kasbay in maxay ato inaan maanta halkan soo istaagno. yani intii nagu horreydaan allah u naxariisto, inagoo wadada kuwaa socona allah noo naxariisto. cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay mara saaxiibkay aan isku dhownahay. maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsigood hoose ilaa dugsigood sare aan la soo dhammaynay. kabacdina waxaan ahay dad ferenis isku dhow oo maalindii habeen walba iska warqaba. dareenkeena ma cabiri karno, qofna ku qaali yaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan ilaaha u jeclaado, xataa qadar ma aha qof aa dhaqsay ilaahabeeno. waxaa ilaahay uga rajeynaynaa jannada waa saxa aynu khiyaamaan un kulmay insha allah. waa dhibaatooyin dalkee maal walba ka taaganna waa. walaalkeena jecelnaa hadda waa soo aasnay, ilaahay u naxariisto, qabrigiisa ilaahay u waasiciyo, annagana gadaashiisa ilaahay nama fidnaayo. dalka iyo dadkaba ilaahay ha ammaansado. dhibkana jirana ilaahay naga qaado. wax kaloo aan sheegna ma naqaano. saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo barnay, intaas friendis ahayn, haddana wuxuu ahaa aan ka maarmi karin, laakiin ilaahay naga jeclaaday. ilaahay ha u naxariistaan leenahay. saaxiibtana waxaan leeyahay, halla iska cafiyo waalidkii iyo asxaabtana, ilaahay samir iyo wanaag ka siiyo. afhayeenka booliiska soomaaliya Sadiiq Duudishe oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa dhimashada ku sheegay inay gaarayso 6, balse warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in dhimashadu intaa ay ka badan tahay. qaraxyada muqdisho ka dhaca inta badan waxaa mas-uuliyadooda sheegta al-shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka soomaaliya, waxaana kordhaya qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhacaya muqdisho
iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in wax badan ay ka qaabanayso sugidda amniga muqdisho.